جزاه الله خيرا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ واد بو مهتسن يهي وقت كوبان إيو صحابة دي نبيغا يهوين كي ساها أيو إن صار انتي مشاحي أن وحا وشيخ وسو قابي نير انتي وحا هيد قيبت سؤالها إني نوبحنه سؤالها وي فربدين شيخ إلا هذا واكوا صعودة مركا دي انتي سور تقلا وانسكو أوروريني مركا واحد شعلها هاي شيخ سؤالها وان يسور راح راعينا إياه دبديدنا إن شاء الله واحد رجينا يا شيخنا إنه مر إسرائيلي جوابه مركا صاول الصعدة سؤالها إن غيبت كوات كتير أو حوية قف أيام إسلامي إسلام مركا أنا دبي سمعنا أنا أرق أنا واحد دون يا إنا نعفيه محايل جدبون سؤال سؤال شا أدو هدان قف إسلايني عافس أو يديستي أو يديدو محايا لا سؤال تعلم مدعا وان إسعافني ودمر كل بقى دمر كان إسعافي إما كسي سؤال شو موقته لكن قريها يجا إسو ما تقنو وان إسعافنو سامحناكم سامحناكم وان ندي لكن حق قريها ما تقنو سؤال شاسي جوابته دو محايا نقونيسا ان قيبتا هدان كبحنو عرور تيدي او يوروب ايقاق الشاي شيخ مو تهريبي كرا عرور هيدي درتود هدو تهريب مو سفري كرا ما مو تهريبي كرا سؤال شكالا قبلو مركي قوريه دا كتو كان ايسو هدي اتشار وحا اينو درينا دي مؤذن كمسال تتكا او دوبا ادي مولا مقلا مركا ايدو قوريه دا كتو كان ايسو أذان كبور دعاية إقامة دي ما الله إيمان إيسا وما قيمة إيسا يدو صلاة دي الدهور أما عصر من مغرب أو قيام أو قيمة إيسا قبلو حدي أي قلفس أما النقاب كتو كتو معادبا أي يدي وحي تعيشهاي إن لعوديو أو سارك اللقاتمو إن أي هيلي بيو عمتنا سميسو والدك إن رالي قلينا علم وادنا وشيكتين ديوانا أري المهيمة دينتو محايكا قبتا ما دام أي دي أي انتا وكفر حيسو دي هادان سارك أي عودكا كتمو سؤال شكالة الشيخ مهرد أيو آبهي ليه يهي وحلقو إيبيا سيجار أنا قونا إنان بانهو مشاقيستو بيل كالا نقاسي يدو كان كان سيجاركا محارام با سؤال شكالة الشيخ وحا يقول بضان سهوك سلاة اللحيد سلاة أنك سهوية يسكاك يدحد رتميسو محادي يقول التالي الله يد الشيخ أنيقا ينينكيقا اسمانو أرق مدسد حبلوضا قوريقا نوا ودا دقنا هاي أنيقا أياد ديدي قوريقا نوا ودا تشوقنا وانا أعرون إيي دينتو محايكا قبتا أوديقي وانيقا كفر توريا الشيخ سؤال شكله شيخ نكيجا وانو كلا تجني مهرنا إيمسين وحن دوني يا إن أنا إسكون نقانو دت كنا وحي يجوا إلى هدين إسكون إسكمان نقان كرتان محيدين تو كقبتها شيخ سدى أيو أجب جبي سنة يا قفك حنون سنة يا إدختارك كتيرة ما هذا تبغى ماذا مايا شيخ نكيجا أيان صلاة أقول تاق لا يا هاي اللهم حاد يقول تالين لا هاي شيخ الله واي شيخ أنكم بريتيني بسم الله وين سوكو كابستان وقتك إن شاء الله وقفة إذا يستنو سؤالة صدح راه اللي حريدي حرقفت تذكر نحمرتا يو وحا لقايا ليو مركي لو ذا قفص السياغا نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحي نقو وانيي صدح عشاء وحكا بضانين الله كلام وقنانين إيه ليس سامحو مركا أذيقون واحد نقطة كوهر رأي سيادوق على طو خيرية ده وخيرهم البادي وبالسلام لبدا قفوح خير بدن بلك السلام تكو بلاوة مركا تليفون ودر أما الله كولان سلام وانكو عافيي مركا قفكا سيادوكو عافي وإيساق يكو هريسا ويحي أدلر هو ريسي أدكو ريبت waa oo khayr badan yahay buu nabi wuxuu kan hadduu bilaabay isagu ee inaad guriga tagtaa waxba shardi ma aha
وحنا مهمهون دائن ليس عفيو ليس سامحه هدي هذا وقال انت هذا قادتين ده إساقا مركا حلكي لجرع تاسي مركا دورك واكاوية هذا لكن مروال بينا دوانا قهالكي كسي وضوغ حتى دانو كعافينا دو ديبها ونقنن سواشا شاقي سا ما او تهريبي كرا عرور تايديو دابد دكم مقان ما تهريبك وحاران وحنا لو تحكالين ايانو يهاي قفك او نفتي سدلي إلهي نوح ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما إلهي وذين حريستنا يهي استلينا قفك عدو لح مرأي بضها مرأي السحراق مرأي يلقي نفسه إلى تالك هلاك بسكره ذي مركا عرورتنا كلاتا لي حاولي دون أرنتا سوكالي ودي دمر كواب عوري أرنتا سين أفك صومر إسان بماها مركا سيدي كلا دوغا كيني لهاي دوغا عن هذين لهاي دون موياني إنا تلاوضا قلبا تغيا وحاران أذانك إيا أقيمي در روح الدمر مركا قاري سيغتو كنيس صلاة دي ويو أداميس مركا سي سنة سنيس ويو أقيميس مركا سي فرال كنيس لكن قايلين ميسا سيدا مساج كاللوغا قايلية دي نفتي دي ضد كان لاتو كان يوم بي مقشيني سا وصلاة الرق وحي إلا ذا هايوم بي صلاة الدمر كون اللي ذا هاي إلا أصائر ورد دليل كالسارة نقابك إيو أن وبهل كلا إلى ذقع مقشقة أنت أي صلاة كنت شرتي تكني سوى إسكب حين إسا نبي قوي حلو مرتو أنا أسجد على سبعة أعظم وحلا يفرد تضبح من بين أنا كسر شوله مركا على علىها يوتشق أي كتشرة أنت أوي بنين دون تا أنت أي تكني سو مركا أي هذا وتصلاة كب حضنا وإسكب حين كريسا سؤال شنا ذوحة هي الرشوة للروحان روحان تي من اللالوش كرايو سنوند iyo هلب iyo عذر iyo حمل السين كرا سيروح يدو مركا هاي ده اي ديبايين اي ده اوغا فقان اما ايو نساطو اما حانون كوبا اوغا بقوه ما يوح حاران وحين الله يلدرانها انسيق اللالوش كيس محادو مالين سهدي چينك اللالوش كيسان اللاقو دارو عالم كاينان اركيني نقاوا قرصون وحيا لادو باينغو سيبادا نيس مركا حالكو وحاوه يقفكي وحانون صداي صابتان الله حانون صداينا وحاوه چيمان كانو لالوش اي عدادين يسي وحي وسيو مرك السنة دي اللباء يصدح مرك قلادة علاج كوتقو إيه اللقاء عليا اللقاء عدادية عشر كإيه قرآن كإيه ذكر إلهي اللقوة وضو ويكا خفيف دوران لكن وحاران تيمن ظلمي وصعداء إلا لالوش سيقار كإيه وحكا صباحا وحاران إذا ما يسكما خلاف سنة عالم كمسلمين تا والد كان كواني أدوغونا هاعونين وإن أمو تسا والد كوحنينو يا وحدن بيا ودد لقا صبابا يوكالي وقفكو هدي حاران عيد لغا سوقا تدوا وادي ديا مركا حوالي حاران تهانا نوعا سموي لكن ادا تلا اسكا سيرا وهيشو عادي بيكون نقارن سا حاران مركا والد كانا كوانا يدوغونا اسكا دا ساهويقا ايقو بادن سلاة دا لحليا دا محايالا وحاد آد اساقا ناريسا دي لاهي كما قليسا شايدانك وحالات كودة داليسا قلبيقا اينا تسوچو يديسو الهي نوحكو اماني مؤمنين تا الذين هم في صلاتهم خاشعون وددك مركا اي تكنيان الهي اسو جيدا ايان حاولنين ايان سي جيدا وحد سكود داليسا سي او كاغاق او وحاس داد واناكسان او خشوع لين ادلت تكتو ميلو واناكسان او فيعان او انبوغي بلايا كسرين ادكو عباديستو وحكم اذا اديا جير مركا او كورادا وحا ما دورانين يولي ما دخرين يكو علي انان لسي وادين مر هداد كو علي سمر لباد هكو علين واي مر سدحاد بكو ديبايا مر افراد بكو ديبايا مر كو كورا دفات حدي ماد اخرين اخري مر كو كورا مر لباد برباد كتك تيمي اسكدا باد لاده قلبي قاد كل لاده وان دمي ايه هلا سي وادين سيانو هراب كو سي وادين سواشا كلايا انيقا ايه وضايقا واكلا حرانها انيقا انا سببتو حقا ايه كاتيمي دي هداد دن بيقا قيران ايسا كتوابات كان كل هداد لاده هاي انا نكل موينو انيقا وضايقا ايه waxa u sababa aniga dambigi waad qiratay ilaahay uga toobad keen nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam waxa uu noo tilmaamay ruuxa tumari markay ninkeeda gogosha kaga durugto iyadoo ka gardaran malaa'igta ilaahay inay nacdalayso ilaahay inta waagu bariyeyo nacdasha malaa'igta ilaahay iyo ta ilaahayna qofka muslimka ah ma qaadi karo oo carada alle wax weyn xaristi oo aad uga fogaato marka toobadu waa waajib wayna raali galiso hadii aad adu ka gardaran tahay isaga laftiisana wixii uu kaaga gardaray si xikmad laad ugu sheegto xumaantuna waxba ma tarto labada qof ee haaska ahayna inay isxurmeeyaan iyaga ugu mudan marka nusuus fara badan oo xuquuqda haaska ka warramaysan akhriya
si aad ugu cibro qaadataan oo uga faa'iidaystaan. Su'aasha kale ninkayga wuu furo inaanu isku ceshanno ayaanu doonayaa, maxaa yeelaa ama sidee loo soo ceshanayaa? Ninku wii soo ceshan karaa, wuu ku soo ceshan karaa, wuxuu oran karaa xaaskaygii heblaaye guurkaygii hore ayaan ku soo ceshaday, waase haddii aanad dalqadda ka iibsanin ama aan dalqaduhu dhammaanin ama aanad cadad bixin saddexdaa jeer kuma soo ceshan karo. Marna waxaa loo baahan inaad nin kale soo marto markay dalqaduhu dhammaadeen, labada jeer kalena in lagu soo geed fadhiisto oo dee ehelkaagu ku bixiyaa loo baahan yahay. Markaa culimmada sii weydii wixii tafaasiila. Su'aasha kale waxay sideebu u gabagabaysanayaa qofka biyihii kari waaye bukaankaay? Wuxuu gabagabaysanayaa gacmuhu saarayaa ciidda, wejigu marinayaa, marka labaadna ku celiyana gacmaha ilaa suxulladu marinayaa. Intan hore hadduu mariyo ilaa halkaa saacadda lagu xidhana way iskaga filan tahay, laakiin qofku goorta uu gabagabaysan karo wayna biyuhu dhibayaa oo dhakhtarku kala taliyey ama isaguba uu tijaabiyey. Laakiin qof biyihii kari karaya oo isticmaali karaya ama dadkan ag jooga ay dee u weysayn karayaan ay u nadiifin karayaan, gabagabaysiga ma isticmaalayo. Su'aasha dambe aan ninkaygu waa taari ku salaaday, maxaa yeelaa ama miyaan ka cararaa ma shaydaanka uga tegino dawee oo shaydaanka ka soo reeb oo waxaad kula dadaashaa siduu Ilaahay ugu toobad keeni lahaa u tukan lahaa salaada? Salaaduna waa cibaado aad iyo aad u cajiibo, nabigu tilmaamayba arinta u dhaxaysa gaalnimada iyo islaannimada inay tahay. Culimada qaarkoodna dee gaalbaabay ku tilmaameen, laakiin sida culimada islaamku u badan yihiin waxa weeye weli xeeladii islaamka inuu ku sii jiro caasi weyn uu yahay. Marka haddaad xigmad isticmaasho oo aad isku dayda inaad badbaadisaad ku celceliso oo haddaad wax ku dhaanta aad ku laaluushto oo saaxiibada wanaagsan aad raaciso oo wacdiga culimada aad u keento oo ehelku waaniyaan, waxaa laga yaabaa inuu hagaagi doono. Ilaahayna waxaan ka barayaa ehelkeena rag iyo dumarba inta cibaadada fududaysanaysa camalku ka xumaaday inuu hagaajiyo. Wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran. Ilaahay inagana ha inagu wada anfaco. Qaybtii labaad ee su'aalaha anigoo si darandoori isaga daba keenaya, sheekhuna si darandoori uga jawaabayo. Sheekh, markaan yaraa waxaan la soo koray reer abtigay, waxay odhan jireen inantan aabaheed ayaa fidriga sakaatulfidriga ka bixinaya. Markaan xaafadayadii ku soo noqday markii dambe, waxaan ogaaday inaan aabahay fidridii iga bixin. Maxaad igula talin lahayd ama maxaa igu waajibay? Su'aasha kale, waalidkay oo iga horgeeriyooday oo aanan u samafali jirin intii uu noolaa, haddana dhintay, subxaanallah. Maxaan u samayn karaa imika? Waan dareemayaa dembigii aan galay, maxaa imika xaqiisii aan u gudi karaa? Su'aasha kale, ninkayga oon biil isiin, xaq intee leeg buu igu leeyahay? Ifur haddaan ku idhaahdo ma dembi baan gelayaa sheekh? Su'aal kale, qof dhintay qur-aan ma loo akhriyi karaa? Su'aal kale, caruur agoon ah ayaan haystaa, lacagta agoonta haddaan wax ka siiyo hooyaday oo indhala iyo walaashay oo cagala ma dhibbaa ku jirta? Goorma ayuu meherka gabadhu ay heshay sakada laga bixin karaa? Su'aasha kale, sheekh waa inan waxaan u baxayaa waxbarasho dibadda ah, maxramna ma haysto, maxay diintu ka qabtaa? Su'aasha kale, xaajigayga ama odaygaygu weysada ma iga jabin karaa? Su'aasha kale, sheekh haddii dhafoorka aan iska gubo, marku qofku xanuunsado haddaan dhafoorka iska gubo, miyaan ka baxayaa xadiidkii qoladii nebigu uu sheegay ee toddobaatanka kun ahayd ee bilaa xisaab jannada ku gelayay? Su'aasha kale, waxaa xaafadda yaal bugaag iyo kutub badan oo uu lahaa odaygaygii oo dhintay, haddaan sadaqo ku bixiyo bugaagta ma dhibbaa ku jira sheekh? Su'aasha ugu dambaysa, qaybtan labaad, moobeel ma laga akhriyi karaa qur-aanka marka aan ku jiro waqtigii aanan salaada tukanin?
su-aasha sakaad firigayga ayaa lagu leeyay intii aan yaraa, ma reer abtigay mise aabbahay? Aabbaha baa lagu leeyay. Liyunfiqduu sacatin min sacati buu laayay, qof waliba intuu karaya ha bixiyo naftiisa iyo caruurtiisa. Haddii uu heli karayo wey, haddaanu heli karaynin waxba soo qallayn maayo. Laakiin haddii uu heli karayay inta aad yarayd, waad u sheegi doontaa, waana la soo xisaabin doonaa, waana u bixin doonaa. Haddii aanu bixinina adiga intood isu soo geyso inta sannadooda ay ahayd ayaad bixin doontaa. Waayo sakaat fidrigu waa faral, wixii farala marka laga tagana ma dhacee, waa la qalleeyaa. Siduu nabigu yuri, fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, xadiidkii saxiixa, deynta ilaahay baa ku habboon in lasoo gudo la bixiyo. Waalidkii uu dhintay umanaansa ma fali jirina, maxaa yeelaa imikunka daba tag samee, ducadana u badi, sadaqadana u badi, dardaarankiisiina fuli, ehelkiisii xidhiidhi, saaxiibadiisii soo dhowee. Waxyaabaha khayr kale markaad ku dadaasho iyo xuquuqdii uu kugu lahaa, waxaa la rajaynayaa inuu ilaahay samafalka kaaga dhaafo. Ninkaygu haddii aanu ibeelinin ifur ma odhan karaa, waxaa fiican inaad sabirto oo aad dulqaadato oo xaqaad leedahayo. ilaahayna wuxuu dhihi, waa an tacfu aqrabu litaqwa, inaad cafiska bixisaan ba alla ka cabsiga u dhow. Xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba isfurayo waxba isfasakhay way yarayd ama may dalbi jirin. Marka inta sabri karta sabir, haddii laakiin aad sabri kari weydo isagoo wax haystana ogaan uu kuu qadinayo ehelka gaarsii, hadduu ehelku waxba ka qaban waayo, garsoorkii iyo maxkamadaad gaarsiin kartaa si markaa tallaabo ay uga qaadaan. Laakiin mar walba sabirka aynu horreysiinayna. Qofku hadduu dhinto qur-aanka ma loo akhriyay karaya, oo ma la odhanaya intoo qur-aanka la akhriya ilaahu ajriga iyo thawaabka qur-aanka gaarsii. Culimada qayb ka midii way qabaan, qaarna waa diidan yihiin sida imaamu shaafici oo kale. waxaanaad moodaa in daliil ku soo arooray mid dee laga qiyaasto un mooyaane daliil caddaynaya qofka dhinta in qur-aanka loo akhriyayo ma jiro. siba haddii lacag laga qaadanayana, waxay culimadu isku waafaqsiin inaan loo akhriyaynin. markaa waxaad ku dadaali doontaa sadaqada inaad u bixiso, ducada oo lacaga aan kugu jooginna inaad waqti walba u ducayso, siduu nabigu sheegay, awaladu saalixu yadcu lahu, walad wanaagsana u soo duceeya qofku markii uu dhintay. xoolaha agoonta ma ka siin karaa hooyaday iyo walaashay? wax ma ka siin karaa agoonta aan hayeen hooyada wahay? haddii ay wax u tarayaano, dabcan ay u adeegayaano, ay kula hayaan oo ay u nadiifinayaan oo iyagu ay dee musaacidiinku yihiin ay kugula dadaalayaan, waxbay ka cuni karaan. siiba hooyadu oo dee iyaga ayeeyawa habar baa la yidhaahdaayo habkay baraysa caruurta, markaa marnaba kama maarmayaan caruurtu wehelkeeda. marka dadkaa wax ku taraya ee qaraabada ah, waxna u keenaya wixii ay helaanna kusoo darsanaya, waxbay la cuni karaan, waana dheefsan karaan. ilaahayna wuxuu ihi, waintu khaaliduuhum fa ikhwaanuku, agoontu hadday wax isku darsataan oo kiinana laga cunayo koodana laga cunayo wax dhibi ma jiro. meherkii ma lagu yeelanayaa sakada? sakadii miyay ku waajibaysaa meherkii oorida? haa, way ku waajibaysaa. haddii ay ninkeedu heli karayo oo uu la diyaar yahay inuu siiyo, oo iyadu ay markaa ku dayso oo ay ka qaadan weydo, sannad walba waa ku waajibaysaa sakadii 3,400 dollar meelaha hadduu qiimihiisu gaadhsiisayn. laakiin wax yaroo 1,000 iyo wixii ka hooseeya hadduu yahay, marka qiimihiisa la eego saka kuma waajibayso. waa deyn weeye, qof kastoo deyn ku leedahood ka soo qaadan karayso waa lagu leeyahay sakadii ilaa adiga u daystee. su-aasha kale ahayd, waxbarashaan doonayaa inaan dabeed ugu baxo maxramna ma haya, ma tegi karaa ma tegi karaysa? waayo maxramku waa waajib, inay ruuxa dumarkii safarka u kaxaysato. inantuna had iyo jeer fitnada ayaa u fudud inay ku dhacdo, waanaynu aragnay hablo keligood intoo dabeedda loo diray ku fitnoobay, ama ragga ajaanibtee shisheeyaha laga kari laayahay dabeedaha markaan marana. soomaalidu waxyaabaha ay wiilasha jaamacadaha ku jiraa ka cawdaan waxaa ka mid ah hablaha la jooga oo ay ka reebi kari laayihiin shisheeyihii oo had iyo jeer isku dilaan. markaa inanta cirdigeeda ka muhiimsan waxbarashadeeda, inay sharafteedu dhowrsoonaato aayaheedii iyo mustaqbalkeedu aan u dhaawacmin, waxbarasho ku filan way ka helaysaa waddanka dhexdiisa waxa ka barato. weysada ninkaygu ma iga jabinaya, haa iyo mayaba culimmadu way yidhaahdeen, laakiin qowlka daliilka badan waxa weeye
inaan waxba kaa jabinaynin. مرحى ما يسكى قوبي كرا ما تشرك ماشي يحنون يسواد يسكى قوبي كرتا وسلق في عين يهدو سيابها اللي يسود داوهي ودبك كتر رسول كناوحو للدواد وصدح بي كترتا في شرطة محجم وشربة عسل وكية بالنار عبتانك مربك إيو توبينك بالك اللي دادو إيو الدبك اللي يسكو داتشين أيو ومدى إذا ندبك وان كان هي oo dadka qaar kood ba aaminsan dabku inuu wax bogsiiyo oo waa kuwa yiraahda dabka iyo cudurku meel ma wada fariista marka walkayu aakhiru dawaaba la ila waxa ugu dambeeyay weeyaan dabku Imran ibn Hussein markii uu rimay iskubaana nabigu wuu ogolaaday inuu iskubo marka in la isku daweyn kara halka laga qaadanaya laakiin laga fiican yahay ninkayga kutubti oo qoray ama kutubta guud ahaan ba u taala maktabadiisa haduu geeriyooday ma bixin kara hadii agoon jirta maya waaya kutubtu waa maal waa xoolo waa dhaxal agoontii baa leh marka hadda doonaysaa in sadaqo bixiso qiime agoonta wuxuudi kaash ku sii sadaqana u bixi kutubta laakiin adigoo aan wuxuudi loo celinin agoonta ama adigu aan u celinin dharkii odayga iyo kutubtiisi iyo qalabku ku shaqeysanayay iyo lagama bixin kara agoonta ilaa waa xoolo hadii aan caado leeyahay moobaylka ama telefoonka gacanta quraanka ma ka akhri karaa hadii screenka uu saaran yahay halka shaashada uu ku soo saaran yahay quraanku mishaf kun buu la mid yahay marka qaadistiisa iyo akhrintiisa midna sax ma aha marka caado leedahay laakiin marka aad ka qaaday screenka gudaha uu galo xusuusteenu la mid yahay marka waad iska sidan kartaa waxana fiican ruuxa dumarka intaanay daahir noqonina ay caadada leedahay inay ka warwareegto kitaabka qaadidiisa iyo akhrintiisa sida culimada islaamku ay u badan yihiin والله اعلم ان رندي سؤال واحد بنيين لكن تنتين انو كرنو بين شيخ اي وقت كان وايل عشانينا طبعا كان انو كدرينا ان اي نقطه طبعا قفوا ان اي انا هي هدان سريرته كنت كدو معادي به قفوا ان هو يا اي انا هي اوديغونا ومشكي أعوذ بالله دين تنوع آية سبحان الله يضم بقى لكن تري بيلنا إمسي محان سمية المها أقونك هو يدا أما عدة تربية دينيسا ما أولين كران أما مديلي كران حولها أقونتا ما لغو قادن كرا أما ولا شيء نك قبا ما إين نقن كرا محرم وقت جا حج جا هدي ولا شيء الله سعته قبل عمر كي داهر سنة يسو درك أي حدن تهاي أي آني وحبك جارين درك مكتو كن كرتا وداهر موي مركي أردت القرآن كسبعين أيام آية السجودة ما waxa ku sujuudaya on ardayga ama qofka akhriyaya mise dhamaan inta barnaamijka ku jirta qofka lacag ii dhiibtay lacagtaasna aan ganacsi ku sameystay lacag buu ii dhiibtay amaana kuma cada ku shaqeysi wariyo ha ku shaqeysan toona laakiin lacag buu ii dhiibay lacagtii baan diidna ganacsi galiyay lacagtii baa laba laabantay markay laba laabantay hadaan intii uu lahaana siiyo intii kalena aan qaato ma xalaal ba mise waa xaaraan hooyaday oo dhimatay allah u naxariistee ayaa waxay sameyn jirtay bisha ramadaan 4 iyo 10 bisha ramadaan bay intaas sameyn jirtay arrinkaa diintu maxay ka qabtaa way xijaabka rasmiga ah ee gabadha xadkiisu muxuu yahay keeba fadli badan marka ilmaha yar loo wanqalayo in hilibkii oo qaydin la qaybiyo iyo in la kariyo dahabka goormay sakadu ka baxaysaa dahabkaasi ma kii ganacsiga haaba mise waa kii la isku qurxinayay su'aashu may cadayn aan su'aasha kale inahaas ugu muhiimsan aan su'aal aad u farbadan soo noqonaysa jirta
su'aashaasi waxa weeye waa duco iyo in la duceeyo caafimaad iyo balwada iyo waxbarashada iyo taana waa qodobada sheekh khaliil ayaynu siinayna ducada iyo kelmadda khitaamka sheekh kusoo dhawo salaada sariirta ma lagu tukan karaa ta sunnaha ahaa salajooga iyo fadhiga iyo jiifkaba qofku uu ku tukan karaa isagoo weliba kari karaya salajooga laakiin ajrigiisi baa kala barbaya hadduu kari karayo oo la fadhiisto qofku laakiin haddii aanu kiciddii kari karayn dee sariirtii iyo fadhigii uu iskaga tukan karaa siduu nabigu u fasaxay cimraan ibnu xuseyn salli qaayima failam tastadic faqacida failam tastadic facalaa jambin salajooga ku tuka haddaad kari weydo fadhiga haddaad ku kari kari weydo jiifka mar walba kari kari weydaa ku xidhan ninkaygu uu shakiyaa diintu caayaa biil ma bixiyo balaayo dhan baad ku ururisay inay jirtiyeen karana allaahu aclam haddiise waxaa soo dhameey ay jiraan waa musiibo weyn waxaanaan ku talin lahaa inaad waaniso haddii waanada u aqbali waayena dee ehelka la kaasho diintoo la caayana kolley waa gaalnimo xaaskuna way ku furmaysaa xaaskii haddii uu ku celceliyo way furmaysaa mar walba culimmaduna dee qaar ka mid ahle markaa uu diinta caayaabay kala tegayaan tanajazat ilfurqa qaarna ilaa ciddadaa la sugayaabay leyn almuhim waa mushkilad weyn markaa waxaad la kaashan doontaa ehelkiisa iyo ehelkaaga hadday waxba ka qaban waayana garsoorka arrin miisaan la weeyo oon la fudaysan karin oo lagu wada noolaan karin waxaa hadduu saa u walaaqo saa daraaddeed meelahaasaynu ku talin lahayn inaad la tagto agoonka ma la garaaci karaa marka waxyaabaha kale lagala quusto sida caruurtaada aada ula dhaqanto waad ula dhaqmi kartaa caruurteenna mar walba ma garaacne marmar baynu wax yar ku dhufanaa wixii xumaa uu joojin waaye marka agoonka qaacidadiisu waxa weeye sida kuweyna aynu la dhaqanu baynu ula dhaqmaynaa culayskaara siin saari mayno iyo cadaadiskaara siina dayn mayno oo dee waa ilmo yaroo si aanu u ambanin lumin mayno ilaahayna markuu arrintaa ka hadlaya wuxuu ui wallaahu yaclamu almufsida min almuslix agoonka markuu ka hadlaya alla waan kala ogahay buu ku ilmaha hagaajinaya iyo ka kharibaya marka kii hagaajinaya u danaynaya u noqo waa laga warwareegin marmarka qaarkood hadday kaliftana wax yaroon dhib lahayn waa lagu edbin karaa sida caruurteennu buu la mid yah ninka walaashay qabaa maxram ma ii noqon karaa maya maxramka maxramku noqonaya waa ka xurmadiisu ma aaba tahay marka isagana haddii uu iminka ku furo iyada furo ay cadad baxdo dee wuu ku guursan karaa marka dadka kale mooyaane kaasi kuma noqon kara maxram haddii laakiin fitno laga aami yahay walaashaana ay la socoto waad iskala safri karaysa wax dhiboo kaloo jira aanu jirin ruuxa dumarka ah ee caadada leh dharkeedu miyuu nijaasoobayaa qof kale ma ku tukan karaa ma daahir ba haa waa daahir rasuulku wuxuu yihi subxaana allahi ina almu'mina laa yanjus qofka muuminka ahi ilaahay baa xumaan ka hufane jirhkiisu ma nijaasoobo haddaan wax ku dhacay jirin weysela-aanta iyo jinaabada iyo caadada iyo dhiigga dhalmada iyo waxaasi dee haddaanu dhiig ku dhacay ahayn ma keeno inuu jirhkii nijaasoobay shay xadath la yidhaahdo cibaadada ka hor joogsanaya uunbaa meeshii yaalla mooyaane ruuxaa dharkeeda iyo jirhkeedaba waa daahir sida la ogsoon yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waa la jiifsan jiray marka ay caadada leeyihiin waxna may mu odhan jirin ama ismaydh ama aan ismaydho waxaa iyadana ku jirta haddii qur-aankii la akhriyayo oo qof akhriyayo qaarna dhagaysanayaan goobtii la sujuudayayna lasoo maro ma ka akhriyayuun baa sujuudaya mise kuwii dhagaysanayayna way la sujuudayaan jawaabtu waxa weeye dhammaan way wada sujuudayaan oo mustamica iyo qaarigu waa isku mid qofkan akhriyaya iyo kuwa dhagaysanaya labaduba waa isku mida way wada sujuudayaan waxaan hayay ammaano waan isticmaalay faa'iidaan ka helay yaa leh haddii ammaanadaa lagu fasaxay faa'iidadaadaa leh haddii ammaanadii lagu dhiibtay wadiicada ahayd aada isticmaashayna iyadoo aan lagu fasixin oo xoolo fara badani ay ka soo baxeen qofkii ammaanada lahaabaa leh calal yadi maa akhadad xataa tuaadiya in allaha yaamurukum an tuaadu lamaanaati ilaa ahliha ammaanada hayo ehelkeeda gaadhsiiya baa layidhi marka kii xawaaladda ama kii baanka ama kii bakhaarka ama kii dukaanka ama ruuxii dumarka ahayd
qofkii kaashka loo hayay kuuri ii hay haddaanad ka amahan oonad ku shaqaysan laakiin adigoo ka qarinaya aad iskaga shaqaysatay wixii ka soo baxay isagaa leh wuxuu kaa siiyo un mooyaane hooyaday baa sadaqa bixin jirtay rabadaanta uun afur iyo casho allaha ka aqbal hadday dhimatay khayr badanna way samayn jirtay laakiin way kala duwantahay adigu waxaa samaynaysa iyo iyadu waxay samaynayso marka adiguna sidaadaad u samayn kartaa sadaqada ama rabadaan ha ahaato ama khayrkeedba ha ahaato wixii wanaagsanna waa la iskaga daydaa dadkii ay siin jirtay hadduu rabadaantii soo xaadirayo imanayo ha ka goynina si waa shay khayr leh oo dadku ay u barteen xijaabka rasmiga ahi waa kee waa ka culimadu ay idiin sharxayeen shuruudihiisa waa loo sheegay soomaa shuruudihiisa shuruudaha xijaabku waxa weeyaan inuu yahay mid jirka oo dhan wada qarinaya oo qoortii iyo gacmihii iyo cagihii hadday bannaan yihiin sida hooyooyinka qaarkood dee cawradii way muuqataa ha fahmeen hooyooyinka waaweyni in gacmuhuna cawro yihiin caguhuna cawro yihiin qoortan inay cawro tahay marka jirkii waa inay wada qarisaa ruuxii dumarkaad intan gacmaha laga faraxasho iyo wejiga mooyaane waa inaanu ku dhegganay inuu naf iska yahay hablo badan oo da'yar baa iminka moodada iyo stylka ay samaynayaan isku dhejiya waa xaaraan waa inuu fadfaad noqdaa mid waasica waa inuu thakiin yahay mid adag oo waxaynu uga jeednaa wax cawrada ka muuqanaya aanu jirin jirka macnaha waa inaanu sifaynaynine mid qarala waynu yahay xoogaa qara ah oo jirkii qarinaya waa inaanu dharkii ragga u egayn waa inaanu udgoon lahayn dumarka gaalada dharkoodii waa inaanu u egayn thawbu shuhra waa inaanu ahayn maro isha soo jiidanaysa oo dadka kaa dhex saaraysa oo lagugu xaman karo shuruudaha noocaase toddobada ah ama sideed ah ayaa uu leeyahay laakiin wax issheegayaa inuu isku yaalay inuu kala go-anyahay ma jiro waana mid isku joogana wuu noqon karaa mid laba qabana wuu noqon karaa kalarka iyo midabka waxaa muhiim ah shuruudaha ku jira inaanu dhalaal lahayn oo wirwirayn oo mid bilic loo isha soo jiidanaya waa inaanu ahayn laakiin midabku doonayuu yeelan karaa shuruuduhuna kuwaas weeye xijaabka rasmiga ah su-aasha kale waxayd hilibka walqasha ma in la qaydhinka lagu qaybiyaa fiican mise in xaafadda lagu cuno fuqahaadu waxay u badinayaan xaafadda lagu cunaa fadli badan waana iska sii fiicantay dadka qaarkoodna in qaydhinka wax laga siiyo laakiin waxyaabaha ku fiican guriga in lagu cuno intoo lagu kariyo ayaa wanaagsan bay leeyihin fuqahadu waayo farxad weeye dadka kuu soo kordhaybaad ayaa lagu farxayaa marka in hal goobtii farxaddii laysugu yimaado oo lagu duceeyo oo dadkii ay wax ku cunaan ilaan dadka halkan imanaya way ducaynayaan akala dacaamakum alabraar wa afdara cindakum usaa'imuun wasalad calaykum almalaa'ika taasaa fiican ee qaydhinka u qura in lagu kala diro waxaa ka fiican in wax lagu kariya bay leeyihin meesha su-aasha kale ah sikada dahabka dahabku hadduu yahay kan xaawalaydu ay isku qurxinayaan intuu doonaba ha gaadhee sika ma leh kii laakiin kaydka ah hadduu yahay sakaa lagu leeyahay waxaynu uga jeednaa dumarka qaarkood baa dhowr badladood iska leh laba saddex badladood bay leeyihin mid unbay gashadaa inta kalena way iska taallaa intaa taallo waa laga bixinayaa boqolkiiba labiyo badh boqolkii garaam laba garaam iyo badh ayaa laga bixinayaa dahablaha yaqaana sida loo sakeeyo laakiin ruuxa dumar inta ay mar xidhanayso inta caadiga ay ku xidhanayso dhegaha iyo qoorta gacmaha fargalladii shuuliyadii haba waaweynaadeen dhib ma leh hadduu laakiin dee israaf ku jiro khalkhaalkii cagaha iyo beelkii iyo waxaa waa laga bixinayaa waa siyaada kaas almuhim markaynu soo ururino ka la isku qurxinayo waxba sika laga bixin maayo qowlka jumhuurkaa culimmadu u badan yihin laakiin ka kaydkaa waa laga bixinaya iyo bedladaha iska yaa